dhageystayaal muuqaalka sii sheer gareeya Melder Garcia fadlan waa idinka codsanayaa Muuse ma tegin oog ninka yiraahda Muuse oog tegey waa nin walaaho iyo been iyo waxaan xaqiiqada aan ku salaysnayn waa qof ku nool wey ee la yiraahdo ceel dhaab oo oog iyo caynaba u dhaxaysa oo saldhigooda ku yaallo ayuu Muuse tegey laakiin Muuse oog gudahan uma gelin agagaarkeedana kama soo wareegin mara uusan imaan taasoo qodob sababta uu yimaan waa in wax weey oogda annaga waxaan joognaa kontroolka dhanka salinta xigta iyo oogda waxa weey almost waa 3-2 kilometer weey bay isu jiraan marka damagaada already baraagaheeda iyo waxaas oo dhan anagu annagaaba qaybta kale annagana soo xogta annagaaba xogta askarteeda habeenka saxaata oog inuu gudaha u soo galo taasi waa habeenka xalay tagay oo hadda oog waa meel waxa weey sohodin weey labada ciidan u dhaxaysa waxaa laga sheegay dad badan xitaa inaanay deganayn baa laga sheegay marka ceel dhaab buu tagay ceel dhaab marka wax lagu leeyahy oog buu tagay oog buu tagay laakiin meesha uu tagay ee xaqiiqada waa halkaas weeye waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo waa ka jawaabi doonaa hadalladiisa Muuse bixi kolkii intaanu caynaba gaadhin maanta reerka hawa jecla la oran jiray dhammaan askartoodii iyo ciidankoodii waxaa laga ururiyey rasaastii qorihii baa kulli qasanadihii dhan baa laga saaray mid kasta qasanad iyo maran baa loo geliyey sababta waxa Muuse kuma hadlayn karo dee cabsi baa jirta buux badan waxba jecla ay samaysay baa jirta sababta awey nasiib darro waa wey waxa weeye dee intaas oo kuna wiil waa laga dilay habar jecelo magaaladii ay deganaayeenna waa laga soo barakiciyey maxaabiista ugu badan lahayna waa iyaga cidda jabka ugu weyn uu gaadhay waa iyaga marka saraakiishii ay ku dhaadan jireen ay ku dhaaran jireenna oo Faisal Cabdibootan qayb ka yahayna Muuse mishinka u dhigay ama uu hogay laas aanood bay ku xoran yihiin marka sabab ay ku ninkiyaan dema aysan jirin laakiin si wanaagsan bay sameeyeen dadka reer caynamood muwaadiniinta isi khaatumo si wanaagsan bay sameeyeen maanta cid soo dhaweysa Muuse bixi ma jirto muuqaalka mana caddeyn kuwa waxaa lasoo safay laamiyada iyo wadooyinka caruur yeerar oo tumitumaneeya ah lasoo safay waxay dadkaasi ku tusinaysaa dadkaasi muwaadiniinta reer isi khaatumo ee caynaba ku nool inay dowladnimadooda khaatumo aanay wax ay dhaafsanayaan aanay jirin marka itaawa arta dadkii baa lay soo baxa qofkii Muuse bixi soo dhaweey waaye waa huwan weeye soo bax cid u soo baxday iyo cid jug u tiri ma jirto ninkana waa idin sheegay 7 bas ilaa 8 bas buu wataa oo habar awala oo ninkiya habar awalkiina ma xataa dee waxa weeye isaaq yaryaray waxa weeye iyagu dee aan masabkii wax aan helin iyagu ninkada uu darajada u yaqaana caruurahan ka biisha ayuu wataa meeshu yimaadaba wax maqli jiray meeshaas hawl hudheer baa lagu furay hudheer hebel baa halkaa lagu furay meeshu yimaadaba lixda bas ee hudheelka ee waa weey cid walba isugu jirta oo ay doorka waliba reeraha yarar baa u badan dadka aad ku ninkii dadka mid ninkii ma reeraha weyn reeraha yarar ee doorka aad u ninkiya halkaas lagu furaa markaas la leeyahay dadkii bulshada deegaanka weey soo dhawow Muuse soo dhawow baa lagu leeyahay wax ka jira absolutely ma jirto marka habar jecel uu iska helay waayay jaakada xabadda xulnaa dadkii saraakiishii kulli xitaa waa laga ceyriyey meeshii agaarkiisii waxa uu aaminayay waxa ahayd habar awal oo reerkiisa iyo intii la socotay inbuu aaminayo Muuse waa arkiisan wajigiisa waxa ka muuqatay walwal baqadin badan cabsi badan baa ka muuqatay hadalka uu isdhaaf badan uu sameynayo oo isku darayo oo aad ka dheehan karta wajigiisa cabsi weyn baa ka muuqatay waayo wuxuu ka baqayay madaafiicda dhaadheer ee ridada dhaadheer ee isasi khaatumo inay soo gaadhaan qabkii iyo faankii iyo aftaagii iyo dhaqdhaqdii iyo faatabaqdii maanta waa ku daayay mid aan idin sheegayo anuu Muuse bixi ragnimo kuma ogi oo geesnimo kuma ogi oo karti kuma ogi laakiin midaan u qaray wax weeye warrikaasi waa ka firidsan yahay waana ka aqli badan yahay isaaqa iladka siyaasiyiintooda mucaarad leh waxa uu hadal ku guuranyahay waxa rabta uu yahay nin kasta siyaasi isaaq sheegta wallahi Muuse bixi ka firisay because waxaan arintan aan u leeyahay war sanad ka hor ciidanku akhra ka xalay
إلا قبتقار بدن النورشر وقبتقار بدن اللي هوب كيسين بقولكي بس سجاشن جعنت اللي قوله هيرك أفر بنا أنا بكدي بتوي ما ده وني كنايا من هبارش على هدو بوس المسيب يحكوش لناها وحبارا وحوي يهدي لكور قيمنا محبوس هان لو قبصنا لها قيمنا للين لها قيمنا هوب كود القادم لها نين هبارش على كومة ديردين أرى هبارا ولا يتوب تغنو حوي إلا ونيكيو لكن ويل كبره ولا وصلان كرا مصبي حي معناتها دليل هو وهاي تا واحد دليل كو وربل كان حبرت على اني كنيه اديركي يكي ايرد كو هو هاي سركال كي بريد دفاعي لها اي واي كو دادن تين كو دارن جيرين فيصل عبد الموتى كلي ما سراكيل بدل الا ان مدة سنه لو هيستو هي مشي كا كدبي اخره كحري عقل هدي ليهن وما يسنكين مات ما لا احبك لا دعراي هاشو وانت عليك وي وانت عليك موسى بشي قراوي سياسته نيكا وما باهنا سياسته انت عليك بيو باهنت انا عباس هان كاين رئيس استخاتبان ما كنت فكرين موسى هبرت عدتو حالوك شوي وقيب للاي قيب لقبت كدقي وهانتاه حروب لك كدقي موسى دبتو قوسو لابت سنة كدب لو نيكينا يا والله اسمع لهاي مركا نيكا انت عقلي كموغي جيسنما كموغي كرتي كموغي عليكم أولي لكن إنه كفر السنة هاي سياسيين تساقة بانقرا يعني وكأغلب بدنيا موسى ما هدو على دابي عينه يقول كم يبدو أنا نقد نوح نشبه لكن حدود ولا هو يروح نشيله وكشر كيو لكن أنا ودوان نغنا وأنا نيغنا وأنا ورجع إنه دهور نسون نغنا ولا جينا نسون نغنا وي إنك سواء إن شاء الله لها دول دخلتمو إن أيمان تم دافع لو قرعة أي كوه بونت ونك سفر كيس اللي خلخل قليو انقصتو منافع لحردادة دير اي تنكي وحوي اينا وحوي هدي اللي كوري قبتو تشو اينا قاري كرين مركا واحا اين خلخل لغو ابورو خلالات كي مانتا صبعيني باكا متهاي وحوي اين خلخل لغو ابورو خلخل اين وسفر كيس لغو ابورو ايهد ما خدتكو مركا ان سراكيل بدن لها اللي وحي ايشي اقين اوق بينو دينو ايمانا يو مركا هرايوان وشي اقين ogwa adag tahay nimado ogwa suhudin wa meel dhaawey halay sheegay saako dhan in ciidamada la xirinay isasi khaatmo oo la bari oo la u kaadi ar iska daay oo markuu iman waayay saako dhan ciidanka isasi khaatmo la bari in uu kiciye lahayn maayma dowladnimadu waxa dabeen waxa way wa amarka amarka la qaadasho way saraakiishu amarka ma bixin balay halay sheegay toban kaabeen ugu dambeeyay inaan og laga saaxan oo waxa weeye dal ku roon yahay ee cabsi badan u jirtay hadda wari dadka laga cabsanaayo is qawri xal qashar ku meereeyeen wiilasha meesha waxa taagan ee awooda taal 15 km ama 20 km inta la gaarin ba hubankoodu ku soo gaarayaan meesha ciidanka awooda la u fadhiyo ee si qaato marka saako dhan baa loo bariyay ciidamada walaalaha u kaadi ay iska daayay laakiin khald bay taas ahayd in la arqaladeeyo onika si fafakitisa laga fadhii way inuu carar la caysado oo hadlistii uu salka uu ka dhigi waayo ayay ahayd marka laakiin dowladnimada inuu ilaalinayna awaamirtaasi dowladu ma aanay bixin dowladnimada iyo sharciga weyn inuu ilaalinayo waa muhiim weey laakiin shacabiyan inuu de waxaan jecelahay weey moqta laakiin waxaan jecelahay waxa ka weyn dadka madaxda inoo ah amarkooda in la inuu qaadano midna way idin sheegaya waxa weey ninkaasi muuse imika harge wuxuu ku laabanayaa Hargeysa dagaalkii gulufka colaadada baan bilaaban doonaa meelaha ay ka bilaaban doontana waxa weey waa weey waa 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 og iyo ergaawo yahoodka dagaalkaasi bishan aynu ku jirno dhamaadkeeda ilaa September bilowgeeda inta u dhaxaysay dagaalkaas bilaabanaya Ethiopia oo ognahay dhaqaale badan iyo hub badan isaanad badan bay u soo dirtay weyna dagaalamayaan halkaasii dagaalka ka bilaaban doona waana wax shaki ku jirin anaguna hadaan reer SSC qaatubanahay diyaar baan u nahay waxaan idin ballan qaadayaa oo Cabaas Madani maanta markhaati adiga noqonaysa Ilaahay baa idin ku dhaarshay markhaati ahaana ka aan saarataas wallahi dagaalka bilaaban doona oo xaqiiqa wakii aanu buru asalka ku tagleen way buruu kontrolka buruu wakii aanu ku tagleen way ha waxa way naga baxa waxa way dalkeena ku laabta ma jirto annagu
دولت با مانديت كانو هايسا خاتمو هدي دلكي دي ديغان كا اي مامشو لا صور حق بيقول لي هاي مدحونا فرقيا وا شيغ ميل كاستو لو اسكو اروسناي عدو اسكو اروسناي وا لا تغيا وانا لا بربرين ها دين تا شيكتاي واخوي مانتا ودان كان امريكانكا ادونكا او ود بدن بريغا دخ مخو كا دغالمايا maxay tahay mareekanka bariga dhaxa interestiga ugu jira waa uga meelaha lagu soo duuli karo meelaha siyaasadisa lagu kala dhaantaali karo inuu yahay marka horena waa u sheeg khaatumo ama dowlad goboleedka SSC khaatumo waxay u baahan tahay meelo laga difaaco laga ilaaliyo dalaha SSC khaatumo dulka SSC khaatumo ah meelo hada Itoobiyaanku waa u taano dulka Soomaaliyeed waxay ka sameysteen meel aan xuduudka Soomaaliyeed aan ahayn iyo Itoobiya ka u dhaxay xuduudbeenaadka sheegay meesha waxa dhaaf waxaanu ku difaacnaa danaha Itoobiyaanku ku difaacnaa marka way khaato meesha ay heshaan meelaha noqon doontana waxa weeye waa ila beer ila ceel afween ila caynaba dhulkaas weeye dhulka noqon doona weeye meelaha idin sheegay marka أنا وين شيء؟ برو أنا استاجي دونا، برو بان استاجي دونا، وابلان واي 25 كي إيد نجور استاجي كرتي مجد، إسلام نمدا نفيرين، دعك سوماليات بان نفيرين، وعوي يدل كور جبل نمدا نكر راعنا، هذا إنه مالنتي وعوي أنا سبير راعي الحين، موسى ما أنت ما أنت، عيل دا ما إيمادين أو عينه ما إيمادين، هاي عينه با ما إيمادين، لو ديار بان هاي وايسك هذا الدنيل وياي wa iska dhararaxd weeye xuduud baan soo xiranaa fulan fulan wa iska hadal wa hadal wa hadal wa hadal dambay waqti qof afnool wa hadla haduu awood leeyahay haduu capacity leeyahay haduu hubi in haysto war waas naqaana halay dowladda khaatumo dowladdeena khaatumo aynu ilaashano uga dambeyn arrimaha ee ciidamada anigana far bay taagan oo ninkaas og ma tagin oo gaduu tagi lahaa maanta war kalaan ku hadal lahaa oo khaatumo ana talaabo qaadin culnabto culnabde inta u jirto waqti oo marka khayr baa yiri insha Allah ta'ala muqaalka si shar garay.